Duterte reis ee magaalada Burma waxa maanta si rasmi ah uga bilaabmay shirweynaha urur siyaasadeed ka hela oo maalmihii ugu dambeeyay qabanqaabadiisa ka socotay Burma, waxaana shirweynahani oo kii koowaad noqonaya ka soo qayb galay wax garad mas'uuliyiin iyo ergooyin kala duwan oo ka kala yimiday gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland, iyadoo mas'uuliyiinta shirweynahani daadiyeen uu kowkaha gudoomiyaha urur siyaasadeed ka hela Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana sidoo kale ka soo qayb galay mas'uuliyiin oo orkacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliland xildhibaan ka socday golaha wakiilada Salaatiin Cuqaal wax garad marti sharaf kala duwan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heesaha hidaha iyo dhaqanka uu caanka ku yahay gobolka Awdal, iyadoo halkaasina hadalka ugu horeyn iyadoo isla goobtaasi maanta lagu doortay gudoomiyaha shirkani daadiin doona oo loo doortay Professor Abubakar Xaamud Jibriil, waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkani ilaa marti sharaf iyo wax garad kuwaasi oo warkacayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana ay hadalladooda u dhignaayeen sida tan: ilaa raayigaasi muddo badan ayuu in badan oo naga mida ka dhex guuxay, sannado badan ayuu naga dhex buuxayay, ugu yaraan 5-6 sannadood ee ugu dambeeyey masaxda nagaga jiray, qalbigana nagaga jiray. Haddii aanu nahay hilaac, hilaac wuxuu u taagan yahay laba amuurood, labada amuurood oo ah waddankan Jamhuuriyadda Soomaaliland 2030 sannadood ee imika inta ku dhowee ay jirtay wax badan baa la qabsaday. Waxa badan ee khayrka ah ee la qabsaday oo magaalada Boorana ay u ahayd saldhig u ahayd iyo baroosin in la kaydiyo oo la xafido oo la ilaaliyo alay loo baahan yahay. Marka raaci ilaa haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu ku ballan qaadno wanaagga waddanka yaalla ee la qabsaday in la ilaaliyo oo la kaydiyo. Talabaad ee aanu u taagannahay waxa weeye, waddankani isbeddel xoog leh ayuu u baahan yahay. Taana waanu u dhaarsannahay inaanu wax badan waddankan ka beddelno haddii kalsoonida aanu idinka helno iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland inta kale ee ku nool. Waxaanu u baahannahay inaan marti idinka nahay aniga iyo inta ila midka ah ee hilaa dhammaantayo inaan idiin sunno wax ka duwan wixii hore aad u arki jirteen, aad u maqli jirteen. Rag iyo dumarba annagoo isku duuban, dhalinyar, ganacsadayaal, Soomaaliland waxay u baahan tahay inay ka baxdo sixir bararka. Waxay u baahan tahay inay dib ula soo noqoto xoolaheedii iyo beeraheedii iyo waxay ku faani jirtay. Waxaynu u baahannahay inaynu helno maalgelin ka timaada dhexdeena, waynu haysanaa. Waxaan u baahannahay inaan dhaqaaqno gacmihiinayna ku jirta. Waxaanu ku rajo weynahay ururka hilaac biidnillaah laajli aanu maanta idigu gardaadsanay magaalada Borama inuu noqon doono urur xisbi dowladba dowlad u dhiibto oo horumar waara laga gaadho. Ururka hilaac hambalyo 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 baan leh, hambalyo hilaac. Hilaacda wuxuu yahay ninka garanaya waa iftiinka qaarad ilaa qaarad laga daawanayo. Waxaan rajaynayaa magacaasina in run noqdo oo aad wax ka run sheegtaan oo hawshaya si cad wax u qabataan. Waan rajaynayaa hilaac maanta waa shirweynihii, waa hilaaci berina, waa codkiyo, waa maalinta aynu ururku xisbi noqdo. Roobkuna wuxuu noqonayaa maalinta uu tartanka galo ee uu ku soo baxo sandamada Soomaaliland inuu madax ka noqdo. Haddii aanu nahay ree gabiilay Axmed Ismaaciil Samatar, sidaasaan u sidnaa. Boqolkoogiina wakaas gacanta idiin taagaya. Ilaahay idankii waxaan baryayaa inaanu kursigaasi waxaan leeyahay dhalinyarta ree Awdal, aad dhalinyarta ree Awdal ama galbeedka Hargeysa oo dhanba, waxaan leeyahay dahilaa la soo baxa. Waa ururkiinii, waa bilowgii maanta, waa shirweynihii koobaad, waa in loo dadaalaa, waa in lala soo baxaa. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa makayla qaleen. Hadda ubay odhan doontaa ma joogin, ma arkay, waan ogaada hilaa. In badan baan soo joogay makarafoon waar geel rakere leeyun baan ku haysayna, geelina ku haysa reer Awdal iyo reer Salalow iyo reer Gabilayow
geelina ku heesa aan aaminsanahay ninka ugu haboon maanta inuu arrimaha wax ka qaban karo iyo siyaasadda arrimaha dibadda uu macallinku yahayba waxaan aaminsanahay ninka ugu haboon ee hawsha wax ka qaban kara inuu yahay waxaan ku rajaynaa professor Guul warnimo iyo fursad qaali ah ilaa maanta ururkeenna waa la soo bixi karnaa waxaan hubaa maanta boqolkiiba boqol wuu buuxaa selal awdal jabiile iyo professorku dee dadkiisii degan yahay waxay noo hadhay dhexda iyo bariga iyo technolantino waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu guulaysto ururkeenna ilaa lahay gobolka awdal waxaan lahay xisbiyo badan baa jira xisbiga ah madaxa ka nahay maanta inaan ku dadaalo waxaan anigu ku dardaarmayaa soomaalilan ha noolaato waa heedo yaroo la wada leeyahay dee ninka fadhaalkiisa ku qaadan karan waayaa iyo nox meelaha ka caytamine halla nin walba fadhaalkiisa ha hagaajisto yidhi wuxuu yidhi sayid maxamed cabdilla xasan nin kastaa naftiisa ha hafre hooyaalayay gabi hooda aniga awleed ururkan u baa hooda nin kastaa urur kastaa hays waale ururkan u baa hooda ogle inuu helo awdal mid baan leeyahay wax badan baad durbaano kale tumaseene maanka kiina ku tuma soona waxaan leeyahay in badan baad kuwa kale tumaseene baalaha darafyana bal kuwiina dib ugu soo noqdo oo idinku wax iska dhiga waxna noqda sidaa inta badanba lagu dhaajiyey hawl badan iyo dadaal badan iyo tacab badan iyo shaqo badan waxay laynaga doonayaa sidii urur siyaasadeed kuu soo bixi lahaa ugu dambayntii waxaan ku bogaadinayaa urur siyaasadeedka hilaa kaalinta uu ka siiyey dhallinyarada iyo haweenka hoggaanka ururka ugu dambayntii waa xujo hortaalla in axmed ismaaciil samatar oo ah professor iyo aqoonyaha reer somalilana oo hogaaminaya urur siyaasadeedkan iyo dhallinyarada kale reer somalilana hoggaanka ku jirta kaalin muuqata oo wax ku ool ah dalkan wax ka soo geystay ay tahay maanta hanka iyo himilada ay ku doortaan dhammaan gobollada reer somalilana waa xujo hortaalla waxay si gaara u hortaalla runtii gobollada gabiley iyo awdal laakiin waxaan rajaynayaa in dhammaan gobollada reer somalilan hawshaasi ay ku galbgeli doonaan walaalayaal reer somalilan waxaan leenahay waxaan wada leenahay nadiiqa waxaynaanu abtirin baa ina deeqa abtirsiimadii meel weyna gaarsiin weyday haddaan beesha dhexe durana maanta beesha dhexe uma baahna somalilani cidaanu abtirin ba u baahan tahay idinku waad kala ficil qaadanaysaan waad is eegaysaan waddankii maanta xaalad adag buu ku sugan yahay badbaado u baahan yahay haddaan reeda u lahayna mar labaad inaan badbaadina aan diyaar u nahay ma nala qaadeen somalilan iyo dadka ree gebiley iyo ree awdal iyo cid kasta oo somalilan quruxdeeda duunasa waxaan leeyahay innagoo la socono garab taagan professor axmed ismaaciil samatar waxuu ahay markaasay imanaysaa inaanu iscaanaano weyno laakiin inagoo kala qaybsan oo kala socona haddii wax waayo ku xisaabtalina inay dib u guuranno abti waxaan ku leeyahay guushu waa xaggaaga ninka professorka ee international figureka ee caalamka laga yaqaano ee dalkaa yaro kooban yimi ee urur abuurtay ee la yidhaahdo dadkiisii way ka tageen oo afka xoogleyaal kaley doorteen ceeb bayna ku noqonaysaa runtii gebagebadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada somalilan cali xaamud jibriil waxaana uu yidhi shirweynihiisii koowaad ee lagu qabtay gobolkan awdal magaaladiisa caasimadda ee boorama waa urur siyaasadeed halkan kaab qaalay oo laga aasaasay waxaa filayaa dadka awdal ka soo jeeda in 20 sano dabadeed waa ninkii ee ugu horreeyay isaguna kursi madaxnimada ee dalka u sarraysa oo aan ku-xigeen ahayn doontahay waa professor axmed ismaaciil samatar waxaan leenahay hamigaagaasi aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo lagugu taageerayaa maxamed cabdilaahi dabshid karsan tv magaalada buurama ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya
in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.